لبنين أو ولالا شن يتمسنا علها هين كديب سمارد موجات إن إنا عليهن لبذا إنا ولالها وأنا إسلامنا دكانا نبيل بودكينه متكي يرى جبرو دلعي باكي وين على جسودن وهو كهال دو كرموي مدي كرو ولال كي يعني شن يتمسنا موجات هالدين مدي كرو أودد بأوفديا وحير إيسو دوادا إن حيا هيدا وحن هذا يا ولال كي خوشنا جرسينا reer kibarku ku soo baxay yaa ilmi wuxuu yiraahdaan aabo nin baa soo socda markaas islaantisa waxay tiri waa walaalka walaalka yimi imaanayo wuxuu yiri ee waxa soo socda fiiri ma wallahi waa walaalka buu u soo baxay u soo dhaweeyay ii waran buu yirsay wax u jiraan wuxuu yiri walaal waxa gurigeyga jooga buu yiri dad aan garanayn dad hal aan garanayn waxaan soo qabno laakiin garanayo waxaan sunnay inaan wada dhalanay bay garanayaan buu yiri laakiin ma garanayaan ani adigeena culna waxaan rabaan gabadhaadii qadra ahayd bay rabaan runtii labada qof way isku soo ooyeen qalbiga isa saareen way maxayd way ismarhabayeen abi wuxuu yiri gabadhi wataa hadaad ka xaysanaysad gurigaaga geeynaysad nimanka ku daraysid iyo hadaad soo guureysid oo halkan aan ku wado maxayd ay guurineen labadii reer arintii farxad bay u noqotay way isku soo guureen way wada degan yihiin gabadhina meeshii baa lagu guuriyay